ولا رير كين رير هبلو علبة لين لا يهاي رير كي يجاني هالكن يونا وحوى يعني رير كانوا أقعد علبة لين لا يبلي وح طب دوك هذا يا سومالي اللي أنا هاي اللي أنت هذا هاي ده هالك هو صار في فس وصعد يا بدل أبو فرين ودري ولا يهاي هالك هم برضو بقول لا البال شوقة هذا هالك هو حكى سما يسمع عنو ساسو دعي ده تاكاي ما تو تتكلم عرب دبي يا هالك ما أنت هذا إنه شوقة أما أرضي شامع عندك كتير هذا ما تدري سكله ودكنا هذا أنا هل كان نجاك هذا لي مين قصية ما مين عندك تو تاكتان ماها وسادو دكني دين وي وسادو دورتين وي أما بورمد دكنا هذا أما هرجي سد دكنا هذا أما بربرد دكنا هذا بيش هدون تدكنا هذا الكاسي هذا وحويان كب حصل نظام كبوها هذا اللي نقصية ماها waxaan ni sheegaynaa hadalka maanta noo kalifay tareenka uu nigeliyay baan iniga saarayna waan noogreen waxba ka dhacaynin magaalada kasoo subaan waxba kama dhacaya wax qudin qusay magaalada shacab baa tihiin daniinaad u dagantihiin dalkiina dagantihiin waxa weeyaan arinta ayada arin in maaha hadii uu ku hadlay afka dalkan waxaan leena arintaasi arin lagu raacsan yahay meeshay doonta baa joogteen maaha waan ka xunahay ma ogolin waxa weeyeen arinta iyadaana faysalo waxaan leenahay dabdis baa ilaa horta markay dabdis baa ku leenahay arinta dib u dhig ka daanta umada dhexay ka daa sida guud ee dalka sida sar uga hadal baan u leenahay aad iyo aad baan nib ogaadeena waa deganaysaan horad u deganeydeen waxa weeyaan wax warwariyo waxa ka jira ma jirto dalku xukuumad buu leeyahay walaa doortay walaa yaqaana waa musabbih abdi weey waa madaxweyne Cabdiraxmaan weey qolayaal buu leeyahay marka waxa weeyaan kuwaana warkan kama soo bixinaa wuxuu ka soo baxay shakhsi buu ka soo baxay guddoomiye xisbiga bayaanin weynna waa tahay siyaasina waa tahay arinta iyada aad iyo aad baan uga xunnahay Soomaali magaceegu dal walba waa isdhex taallaa way wada taallaa way wada cuntaa way wada cabshaa halkii khilaaf ka jirana de wax weeyaan waa qilaafku dalkii uu ka jiro u gaar yahay de oo dawladdu xuduudka yey deys ku hayaan denu waliban xuduudkiisa uu cishani oo uu ku hadli wara ku dagaalami laakiin waxan kale ee dadka dhexdiisa aad kaga hadashay ni weyn baa tahay annaguna wax weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay hadaan nahay xayaantii duqeydii iyo haldoorkii gobollada galbeedka Soomaaliland hadalkaasi wuxuu nala noqday mid aan meesha qaban dadweynaha ama boosaasu ka yimaado ama garowaha ka yimaado ama laasaanada ka yimaado dadweynaha ku dhaqan hadday arday tahay iyo hadday shicib tahayba ee magaalada Buur ma jooga waa dad waddankoogii jooga dhulkoogii jooga walaalahood la jooga walaalahood u yimid badhkoodna waxbarasho ay soo doonteen in kalena maalgelin bayba u yimaadeen oo maalgashi bay ka wadaan dhulka magaalada Buurama inta kalena nabad bay u yimaadeen si ay ula joogaan walaalahood waxaanu leenahay dadweynaha magaalada Buurama jooga ee kasoo jeeda gobollada Puntland ama Soolba waxaad joogtiin waddankiinnii waxaad la joogtiin walaalihiin waan idin soo dhaweynanaa nala mid baa tihiin dadkii walaalihiin baad la dekantiin ood la joogtiin haddaad wax ku baranaysiin iyo haddaad ganacsitiin iyo haddaad dekantiin waan idin soo dhaweyn waxaan aad iyo aad idinka raali gelinana codkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga ucid